إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أقضى وله ما أعضى وكل شيء عنده بأجل مسمى. آد إي آد أي حنون يغتهي إن ما أنت هل كان أفضي جريدة ولا شيء ذا إلهي هون حريستو قلبي آد أقبنا ومد كمد أه قبلها آد كأوج على أن كلاس عنجري أنت كأقانا قبلها صحيحة قبلها أسترن حشود بدن أفقابن ما هين دادك تيك توك آد أقول حمل مي sida la sheegay waxa hadda la hadlay qof ka mid ah qoyskeeda waxay ay xaqiijiyeen in ay duubisay muqaal ka mid ah muqaalada ay rabtay inay la wadaagto saaxiibadeeda kadibna shilka uu saas ku dhacay dabcan ay haysatay bistoolad taasoo ammaankeeda uu furnaa iyadoo isku dayayso in ay muqaal soo gudbiso shilkiina saas ku dhacay sidoo kale waxa hadda la hadlay mid ka mid ah saraakiisha CID-da wuxuu ii xaqiijiyay geerida walaasheena ilaahow naxariisto sidoo kale taliyaha wuxuu ii sheegay in baaritaan lagu wado gacantana lagu haayo shaqsigii maanta ka dambeeyey hubkaas inay gacanta walaasheena ay ku dhigto sababteedana ay noqoto in adduunku maanta ay nagu macsalaamaysan nagu cidleyso dabcan xanuun xanuun aad iyo aada u dareemaa dabcan aad aada u xanuun badan tahay maanta dunida social media dhibaatadiisa waxaan kaa codsanayaa muqaalkan hadduu kusoo gaaro weliba si dar alle waxaan kaaga codsanayaa walaasheena inaad usoo duceyso naxariistii jana ilaahay uu siiyo familkeeda iyo qaraabadeeda samir iimaan allah ka siiyo dhammaanteenana ilaahay naga qabto xumaanta sidoo kale waxaan kaga tacsiinayaa saaxiibaday walaalahay familka dhammaan waxaan u rajaynayaa jannatul firdowsa sidoo kale aaladan tiktoka dad badan jiro oo si qaldan u adeegsada iyo dad badan oo si wanaagsan u adeegsado dabcan dadka sida wanaagsan u adeegsado waxaa leeyahay ilaahay ajirahan idinka siiyo dadka xumaanta u adeegsado waa ujeedin adduunkan joogisteeda maahan wax qiimo ku fadhiya maahan qof loo xadiday malahan qof waqti ay u go-antahay malahan hore waxaa noogu digay sheekheena kheyr allah siiyey sheekh kenyawi oo noogu sheekeeyey wax badan dhibaatada ay leedahay tiktoka si gaar ah hablaha waxaan rajaynayaa insha allah sheekheena inaan wacdigiisa waxaa ku qaadano ilaahay dhammaanteen unoo asturo walaasheenana kitaabkeeda midig allah uu ka siiyo dhammaan samirka familka samir iimaan allah ka siiyo sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa oo hadda CID-da ku xiran ninkii hubka lahaa oo sababteedana lahaa sidoo kale dadka xaafada degan dhammaan dhacdadan ka argagaxay oo aada u hadalhaayo dabcan waa wax qalbigeen aada u gubaayo muuqaalkan waxay wacyigelin u tahay dadka isku dayaya in muuqaalo noocaas ay sameeyaan dabcan hubka ma galo wax aaminaad ah kalsoonina ma galo wax oo lagu sameeyo action waxaa u digaa qof walba oo islaha dariiqaas mar ama noocaas sameey digniin ha kuu noqoto tusaalena ha kuu noqoto walaasheena ilaah unaxariisto dhammaanteena wadada sax ilaah nooga hanuuniyo waxaan nii rajaynayaa badqab insha allah walaasheena samar ilaah naga siiyo dabcan waxaan kaa codsanaa mar kale iyo mar saddexaad muuqaalkan hadduu kusoo gaaro dar ilaahay inaad ugu duceyso walaasheena jannatu firdows ilaaha ka waraabi inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun assalaamu calaykum waraxmatullah reer tiktokow war tuulada yar ee tiktoka ee aynu ku wada noolnahay idiilkeen raggeena iyo dumarkeena imaa inay ina geyso janno ha imaa inay ina geyso cadaab allah naga koriye war tuuladeenaan ma quruxsanaa ma ifinaa oo ma ka yeelnaa mid ilaahay aynu ku raalli gelinno mid qiyamkii aanu ku soo celinno akhlaaq qurux badan ilaahay raalli ka yahay aynu ku fidinno asturnaanta aynu ku fidinno aynu isku wacyigelinno dalkeennii ku dhisanno isku xiriirinno war tuuladan ma quruxsanaa ma ka yeelnaa mid ilaahay raalli ka yahay mid dembigeena lagu dhaafo mid runtii ina geysa janno aynu ka yeelan waynu ka yeelan karnaaye ina lilaahi wainaa ilayhi raajicuun ina lilaahi maa aqda walahu maa acdaa wakullu shayin cindahu biajalin musamaa aad iyo aad ayay xanuun iigu tahay inaan maanta halkan aan u fadhiyo geerida walaasheeda ilaahay ha u naxariisto qalbigeyga aada u gubanaa waa mid ka mid ah gabdhaha aadka u jeclaa aan kala socon jiray intaan ka aqaano gabadhaas waxay ahayd gabadh asturan xishood badan af gaaban ma ahayn dadka tiktoka aad ugu dhex milmay sida la sheegay waxaan hadda la hadlay qof ka mid ah qoyskeeda waxay ay xaqiijiyeen
إن أي دوي سي مقال كم إذا مقال هذا أي ربتي إني لو ذاكتو صاحي وذا إذا كدي بنشيل كأساس وكل عي طبعا إيه هي ستي بستولت تاسو أمان كده أوفرنا يدو إسكو ديسو إن مقال سو قد بسو شيل كنساس وكل عي سيدو كلا وحا هد الله اللي مد كم إذا سراكيش سي أي ديدا وحو يحقيجي غيريدا ولا شينا إلهون حريستو sidoo kale taliyaha wuxuu ii sheegay in baaritaan lagu wado gacantana lagu haayo shakhsigii maanta ka dambeeyay hubkaas inay gacanta walaasheena ay ku dhigto sababteedana ay noqoto in adduunka maanta ay nagu macsalaamayso nagu cidleyso dabcan xanuun xanuun aad iyo aad u dareemaa dabcan aad aad u xanuun badan tahay maanta dunida social media dhibaatadiisa waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro weliba si dar alle waxaan kaaga codsanayaa walaashayna inaa usoo duceyso naxariistii jana ilaahay uu siiyo familkeeda iyo qaraabadeeda samir iimaan allah ka siiyo dhammaanteenana ilaahay naga qabto xumaanta sidoo kale waxaan kaga tacsiinayaa saaxiibaday walaalahay familka dhammaan waxaan u rajaynayaa jannatul firdowsa sidoo kale aaladan tiktoka dad badan jiro oo si qaldan u adeegsada iyo dad badan oo si wanaagsan u adeegsado dabcan dadka sida wanaagsan u adeegsado waxaa leeyahay ilaahay ajirhan idinka siiyo dadka xumaanta u adeegsado waa u jeedin adduunkan joogisteeda maahan wax qiimo ku fadhiya maahan qof loo xadiday malahan qof waqti ay u go-antahay malahan hore waxaa noogu digay sheekheena kheyr allah siiyey sheekh kenyawi oo noogu sheekeeyey wax badan dhibaatada ay leedahay tiktoka si gaar ah hablaha waxaan rajaynayaa insha allah sheekheena inaan wacdigiisa waxa ku qaadano ilaahay dhammaanteen unoo asturo walaashaynana kitaabkeeda midig allah uu ka siiyo dhammaan samirka familka samir iimaan allah ka siiyo sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa oo hadda CID-da ku xiran ninkii hubka lahaa oo sababteedana lahaa sidoo kale dadka xaafada degan dhammaan dhacdadan ka argagaxay oo aada u hadalhaayo dabcan waa wax qalbigeen aada u gubaayo muuqaalkan waxay wacyigelin u tahay dadka isku dayaya in muuqaalo noocaas ay sameeyaan dabcan hubka ma galo wax aaminaad ah kalsoonina ma galo wax oo lagu sameeyo action waxaa u digaa qof walba oo islaha dariiqaas mar ama noocaas samey digniin ha kuu noqoto tusaalena ha kuu noqoto walaasheena ilaah u naxariisto dhammaanteena wadada saxa ilaah nooga hanuuniyo waxaan nii rajaynayaa badqab insha allah walaasheena samar ilaah naga siiyo dabcan waxaan kaa codsanaa mar kale iyo mar saddexaad muuqaalkan hadduu kusoo gaaro dar ilaahay inaa ugu duceyso walaasheena jannatu firdows ilaaha ka waraabi inaa lilahi wainaa ilayhi raajicuun assalaamu calaykum waraxmatullah reer tiktokow war tuuladan yar ee tiktoka ee aynu ku wada noolnahay idiilkeen raggeena iyo dumarkeena imaa inay ina geyso janno ha imaa inay ina geyso cadaab allaha naga koriye war tuuladeenaan ma quruxsanaa ma ifinaa oo ma ka yeelnaa mid ilaahay aynu ku raalli gelinno mid qiyamkii aanu ku soo celinno akhlaaq qurux badan ilaahay raalli ka yahay aynu ku fidinno asturnaanta aynu ku fidinno aynu isku wacyigelinno dalkeennii ku dhisanno isku xiriirinno war tuuladan ma quruxsanaa ma ka yeelnaa mid ilaahay raalli ka yahay mid dembigeenna lagu dhaafo mid runtii ina geysa janno aynu ka yeelan waynu ka yeelan.